بسم الله الرحمن الرحيم وعن هلك كسلام يا أمد الصوماليات دمانتيت وعن هلك سيقارة والسلام يا أمد الرلاوضل بنام بيحيني واتكو سول وينيسين محمد عبيب وحن هو هامل قيمة بضن واتكو موجيسين سيداعاد رنتي وطاقير كرتان dadkiin wixii libaateysan ama wixii la dulmayo dadka halka ku soo baxeen shaashada kaarkayne waxay ahaayeen dad dhalinyaro ayay u badnaayeen waxay ahaayeen dad aad u fara badan waxa weeyaan taasi waxay muujinaysaa dadka intaa leeg dhulka ay degan yihiin marka la eego ee buuraha iyo biyaha iyo beerahaba leh dowladda ugu weyn adduunku haddii ay timaado inay iska difaaci karaan oo meelo ay ku difaacaan ay leeyihiin tirada intaa leegna ay noqonayso mid dhulka lagu difaaco waxa weeyaan si fiican baad yeesheen oo raganimo leh laakiin in yar baan idinku daraya waxa weeyaan ilaahay qabiil buu idin ka dhigay gadabuursiya dhul la weydiisiiyey walaalaheenna jaarka isaaqna isaaq buu ilaahay ka dhigay dhul lagu siiyey waxa aad intaad hargeysa tagtaan aad kuraastooda baarlamaanka kaga farfariisanaysaan waa fadul waxa weeye kuraas baarlamaan waxaad ka samayn kartaan boorama iyo dhulka awdal gobollada awdal cashuurtaad qaadanaysaan askar baad samaysan kartaan waad isdifaacaysaan waanad ismaamuli karaysaan cid kastaa hadday ismaamusho idinkuna waad ismaamuli karaysaan waxa weeye walaalaheen waxaad isku jiijiidanaa waa fadul baryahan dambe waxaan maqlayo miidiya ku arkay kuwa leh annaga mulkiyadda leh kuwa leh annaga maxaan kunaa idin qabsannay oo idinba gumaysannay kuwa leh ma idinkaa dagaalami kara kuwa leh dadka waa in xiniinyaha laga gooyaa kuwa leh maxaanku idhaahdaa dee wax aad ciiddaa ka badan baan muyiliyaha ku arkaya maxaan isku dhibaynaa haddaad qolada reer somaliland ee reer isaaq maxaan isku dhibaynaa maxaa waxaasoo dhiba aan iskugu geysanayna dhul baa ilaahay na siiyey kaayaga nooga taga kiinana waxa weeye ka ceshada gadabuursiga idinku yimaad qolada gadabuursina waxaan u sheegayaa war awdal state baad tihiin calan baad leedihiin 15 sannadood baad awdal state of somaliya lahayde ilaa haddana waad leedihiin ummadna waad tihiin waxaad u baahan tihiin meeshiina inaad samaysataan ummadaha kalena inaad tidhaahdaan naga joogsada hadday joogsan waayaanna sida loo joojiyo ee soomaalida kaleba isku joojiso ayuunbaa loo joojiyey la hadlaya dowladda soomaaliya madaxweynaha waxaan u sheegaynaa gadabuursiga saamigiisii meesha kuma haysato waxa weeye gadabuursiga saamigiisii in si fiican loo siiyo waxay igu maqaalaa saamigii dalka waxaa qaybo kale ayaa raba waynu ognahay saamiga dalka hal qabiil baa haysta intii yareed halkii wasiir ee hagaagsanaa gadabuursigu lahaana uu ka qaatay waxa weeyaan haddii dib loogu noqonayo in saamiga gadabuursiga si fiican loo xisaabiyo weeye meeshan 4.5 baa lagu yimid dee cidna uma daba runtii marti uguma nihin saamiga gadabuursiga marka markan maaha mar horena waan ka hadlay waxa weeye wasiirkii hagaagsanaa in loo soo celiyo wasiirkaa wasiir in loogu daro waxa weeye ambaasadaradii waxba lagama siin waa in laga siiyo waxa weeye saamigu wuxuu ku yimid dee 4.5 maaha mid barya-a maaha reerka inti wixiisa in la siiyo weeye waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.